bilowga film. Ben waa nin madax adag oo dhowr jeer laga soo eriyey shaqadiis. wuxuu tegay maamulahiisa wuxuuna weydiistay fursad kale. maamulahiisa wuu diiday isagoo leh xanaaqiisa ayaa arrintan u horseeday, mana jirto wado loogu bixi karo arrintan. Ben wuxuu codsaday in maamulahiisa ugu yaraan ka saaro isaga maadaama u baahan yahay inuu shaqo helo si uu u helo daaweynta gabadhiisa oo xanuunsanaysa, laakiin maamulahiisa wuu diiday. Ben wuu xanaaqay mar kale wuxuuna feer ku dhuftay miiska ka hor inta uusan bixin. wuxuuna arkay TV oo ka socdo barnaamij oo la yiraahdo ninkii orodka. fikradu waa mid fudud, waa inaad ku noolaataa magaalada muddo 3 maalmood ah, halka koox ugaarsato ah, xirfadlayaal ah iyo dad magaaladu ay isku dayayaan inay ku ugaarsadaan. haddii aad badbaado waxaad helaysaa $1 bilyan ah. Ben wuxuu ku laabtay gurigiisa wuxuuna bilaabay inuu daawado bandhigyo kale oo badbaado ah. wuxuu xalliyaa dhammaan xigashooyinka ciyaaraha. wuxuu ogadaa inuu runtii aad ugu habboon yahay. islamarkaas xaaskiisa Sheila ayaa gurigiisa ku soo laabatay. waxay aragtay gabadhayda inuu qandho daran inuu haayo, waxayna Ben weydiisatay daawada. Ben wuxuu ogaaday in daawooyinka ay ka heshay suuqa madow ay yihiin kuwa been abuur ah oo aan si fiican u shaqaynaynin. Sheila waxay sheegtay in shaqadeeda 2 shifti ay ka shaqaysay. intaa awooday gabadhayda waa u keenay. Ben aa raaligeliyey maadaama uu shaqada loogu diiday xanaaqiisa dartay, laakiin Sheila waxay sheegtay inuu yahay nin wanaagsan oo ay arrintan si wada jir ah uga gudbi doonaan. waxay arkaysaa in gabadhayda uu ka maqan yahay sigsaanta. Ben wuxuu isku dayay inuu raadiyo sigsaanta gabadhiisa, laakiin wuu waanaa. Sheila waxay bilowday in ay mar kale isu diyaariso shaqadeeda, laakiin Ben wuxuu ka codsaday inaysan sidaas samayn. Sheila waxay sheegtay inaysan weligood u ogolaan doonin ragga inay la dhaqmaan si aan habboonayn. Ben waa ku adkaysanaya, laakiin waxay sheegtay inay gabadhoodu aysan habeen kale noolaan doonin. isla markaas Ben wuxuu arkay TV-ga oo ka socdo barnaamijka ninka orodka ah. wuxuu bilaabay inuu diyaar garoobo. Sheila waxay sheegtay in uusan samayn karin maadaama dadka ka qayb qaata barnaamijkaas ay dhintaan. Ben wuxuu u sheegay inuu yahay khabiir ku takhasusay ciyaaraha noocaas ah, isla markaasna uusan gabadhiisa u ogolaan doonin inay habeen kale xanuunsato, laakiin wuxuu ballan qaadayaa inuu taxadar muujin doono oo uu ka saari doono dhibaatadooda. wuu baxayaa, wuu joogaa meesha barnaamijka lagu qabanayo.